kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed iyadoona ku celisiyo aad ku daawataan waqtiyada kale toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah hadduu eebaraali ka noqdo hal abuur maxamed axmed good oo ka mid ah abwaaniinta afka soomaaliga ku hadasha gaar ahaan abwaaniinta reer jabuuti ayaa barnaamijka toddobaadkan marti ku ah isaga ayaan kusoo dhoweyneynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta kusoo dhoweyneynaa maxamed بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد markora walaashay xamda abdullahi aad iyo aad baad u mahadsantahay sida fiican ee barnaamijka noogu soo dhoweysay sida fiican noo qabateen in badan baan shaashadaha ka afiirsaday waxaan jeclaa inaan mar aan imaado muqdisho oon idaac fanka barnaamij fanka iyo suugaanta soo fadhiisto ilaahay fadligiisa maantana oo fadhiya waanad mahadsantahay waana ku dhowahay hada kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad barnaamijka u jeclaysateen aad uga qayb gashid barnaamijkeena ayaynu sii gudagalaynaa iyadoo abwaanka uu noogu haayo maansooyin ka hadlaya waxbarashada sidoo kaleeta gabayo uu inta badan ugu talagalay qaraxii sooba 14 Oktoobar sanadii tagta ka dhacday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka gabay uu ugu talagalay ayaa barnaamijka ku daawan doonta hadduu eebaraali ka noqdo balse inta aynu u gudagalin aynu baranna maxamed waa kuma الله يخليك أنا يوم جاي محمد أحمد جود ولو يقنا أبوانك وحن كل شيء جبوتي كارهان عاصم بضع كارهان اختر كوي نختر لي هذا جود كويال مركا صدق في السنة جورس أمريكا وحن جنين حافظ اللي حاد ما كده الله من حرست أباي أحمد جود وحن نور ري بالبلا عادي حافظ لي هذا مرة إياه بالبلا عادي بنا هاي إنت طبعا كوكاري إنت كلك هذا دوكسي هوس وحن كلك تي كوقاتي دوكسي جارو لي dugsiga dhexe iyo sarana waxa ku qaatay dugsiga sacuudiga ku yaala jabuuti jaamacaddana waxaan kasoo baxay jaamacadda ifriiqiya caalamiga jaamacad la dhaho oo dalka suudaan ku taala gaar ahaan caasimadda khardum oo reer soomaalida walaalaha soomaalida aan jecelnahay ay aad uda yaqaanu xagga asxaab badan oo reer xamar aan ku lahaa alxamdulilah haddana dee xamar baan ku suganahay waxaan ahay waa ninkii ugu horreeyay reer jabuuti u soo xagaa baxa xamare iska ilmihii wata taariikh bay gashaa fil yahay waa baasan tahay si wanaagsan marka maxaad ku takhasustay jaamacada luqad carabiga ku takhasustay luqad carabiga waa tah goormay kugu dhalatay marka inaad wax culus wallahi suugaantu walaashay macna horta wax dhiigay ku jir mugta allahuna haariste abahay axmed good wuxuu ahaa nin gabiya laakiin maxayna sida odayada soomaalida weeyaanu ma kuma hadda iskuma hawli jirin inuu gabay tiriyo laakiin yar aniga walaalka ila dhashay uu gabiyey waqtiyada isticmaalka gaalku waddanka haystay gabiyuu ka sameeyaa jiray markaa dhiigay ku jiray ilaa yaraantaydi ayuu ugu jiray haddaan yar kaaga sheekooyinka iga soo maray suugaanta walaashay anoo yar dhiigay ayaan maalin bay hooyada ii dirtay adeega suuq marka suuqa maxamed xarbi ilaa guudka magaalada ku yaala jabuuti caasimad markaaban waan yaraa mugta markaa baan la kulmay nin fanaana oon ruwaayadihiisa fiirsan jiray oo ninkaa la socdo marka ninkii baan iska dabagalayba waan ilowayba adeega la soo diray waxaa ninka maad ka harima ilaaaskaas marka aad daba socoto waa kee waa fanaan reer jabuuti fanaantii marka bas waan jeclaysanay isku imoog anu waan bursanayo xagga tiraadiin ila marka ila dheeraadaan ninki waxay ku socota oy waxba ugu soo dirte xagga waa ka soo laambay mar kale waxaa jirta anoo maalin dariiqa socda ayaan maqlay qasiida soomaali meel ka socota dukaan darashada marka dukaan qaada darashada jira moogta marka ma gali kara qasiid waan jeclaystay waan dhaafi kari waayey sad yeeshaan dukaanka misma garanaysiin marka deerka derbi ka soo horjeedaan fariista si ilaa ay dhammaan isqasiidadii waan yara waan dhegeysana marka ay dhammaatay ayaan iska dhaqaaqay marka waa waxa dhiigay ku jiro haysta walaashayga marka waqtiyadaas wax aad curiso niyadaada kusoo maraha markaa soo dhaan waxa weeye markaan aduu dugsi dhexaan dhiganayay meelaha 1996-1997 meelaha si wanaagsan waa tahay marka ujeedada kugu kaliftay inaad wax curiso ama aad isleedahay waxaasi u sabab ah in aad maanta curiyo noqotid maxaa ka mid ah horta waxaa ka mid a waasaan kuu sheegay walaashay anigu suugaanta waan jecelahay waxaan rabaa inaan nin suugaayahan oo soomaaliyeed oo reer jabuuti inaan noqon doonaya caalamiyo wax qora waxna soo saar mugta waa tah marka waa wax dhiigay ku jiro oon jeclahay marku meeshu ilaahay ku abuuray waanba wax kugu abuuran haddaad garatid waa wax wanaagsan maa filaya waa taama noo sheegi kartaa marka tixda kuugu horeysay oo aad tirsa
والله هذا هلا أبور كده وهذا كسكره ها ويجي سدي مدة كسو وركتي وأنا يرى ما هو سكر ما إن سيف عن مغرب به هذا مدير هو دارو إن مركع أنا مركع عن السودان كأي مدي بوجير بنصوص ما يستون سكره مركع إن والله من حارسين رجل إن عمر معلن نور لو نجي رو عمر كله نجي رجل بتيه وأبوه أنا هاي جماعة صومال كتلة صومه جماعة معلن كهانجري وح بارة يعني بارة هاي أيانو يبدأ أكل وروح رب وحن بس يتهي لك ما كانوا قافيدي وصح يبوق عن صقر تقافيدي وصح لكن قدت كي ميسان كي بع يخلد ما كان بقول صلوا أدير بور أنا بقول حاسد مي حاسد الماء قاين لكن أنا كبراي ورد يمن نكي عمر معلن نور الله ونحرست جمعة كست معلن كست يو براي جمعة جمعة كست قلبت أنت جري ما كان بيقول نجوا واحد قرطه سلك ما صدر صومالي مركب مجمع مام ما سكت الرنسين يا جمامة بس كلام عن الكلام نكنا إبراهيم عن الدنيا ها لأن دي ومركب ده هنا مركب جيبوتي نقوي هنو هذا ورجبوتي مركب وحي برا سلك ما صار صوم أما ميسان واحد صوم على ويقان تن حلا لا جيف تلا لا تن صار بالا لا كان قبيب على لا كان ما صار لها الحمد لله مدة قاطعي ولا نك أب يقرب قالك رك بدنا نكلو رجع نك إرهاد ذي هي قبيض إجي على سينا يعني ألون حرص على مقول ورجل رجب وتي صنع عيو صنع يعني قبيض يسأل هذا وش حلا ما خي يعني ترى اللي جسنج جري اللي جسنج لكن نك دور ولا كي يعرف شو هانتي دوانك عمر معلم وعاد وما حد إلنا أيو إله نكبر إنه إله ونحرص آمين إن سيان كارفة إذا صنعوا حي كبري ما س إيه قبي مركل الله هلك على سعر أما هلك على قيح أما حاك قيح له أو حق قيح يا قبي هو هو جيس هورس وحلا يقول ليه مثلاً إن إن صدي يوم ترشين سوغانتي وحباء يسنبيره صابوا وحي كده عيا سل عيبة وضنا هاي وقايبوين يا قايب يرسل صعات وهديك الهدو واحد فهم سئين وحدمي ما فهم سنو ما صدنا وواح إن تركوا السياسة إذنو هذا جير وين إن عم بسيال إيرد دمبل عم بسيال شغل نقطه عم بسدير شغل ميت كسر عم بطلع كسر وين الترمي ده عيا لهتان والله علم ولا قبل يلا هم بلاو بعنا يركن ساسا أنكو أنت هلا هادية وقت عمر كان إن متكم إذا ما سوين كاتر سايان سوق منا يا واحد برشو يذ واحد برشة الجودة هاني كان ليس ها ها برشة كان ليس هاو وما سوح برشة كان ليس بده هون وان تري أو بري عن أنا ودك سر كبر حي أيان تري مركا والله بدي يكون يو والله بدي يكون يكودي بشي شنالية تمن كذي. دوسي سرنا كبر حمر همكتة. مرها وما صلا وحب كلوي قان قفين قفين إن فهم اسمه يعني. وحن هذا البالغة حلنا يا. وحن هذا جيد ورابي لبحبة هو هلا شيء كل صنع مرت. وساسه كله. برشدي بمر رئيسني أولا محاد في هذا اللي هذا هاي محاد مرضى ترتع محاد سوكر ليسا. وحب كاب أودع سيدو كجواب يسا أو برشي عمري قفكو حكوب برا كرم بجرا مس بجرو سي ونكس كيف كجواب اسمك ما سمح له وحب برشة توصل بالله ها واتا وحنا جم خشى ها وين يربي لابنا وحكوب بلابود نبى أنتو ترن صدى آدم يقو تراي عن بلاب تحضن وطع عن كأن بقاضه أنتو نو تبع برشيست قال أنتو أصلا وقعت أنو تيريو ميلو إري عن تعبت وقد عن كتبيه وعدنيس وتبيه هذا ما تراد وحالة تاجنا هراشين تولين العك تربض الماهي تعليم باص إيدينكو سأبوين ثم يا قانت التبتيض يا حصوات ثابتي تنيد وتولي أكلك تحافظ ترس وحبرش التواصلني نكى كتب عليه تضبط كرادية جر كهذا طلابي هذو طور كاهل ومحاد محاتنا حرات كمكثير ليد شام وتي حين ليد وحط ثبناي تحد المودين ليد وعمل إيه ترسنوين وقشاد هذا نتواصل تاريخنا إيه كشيء هذا يقول تبيد معطى سيدين دين تناتيله أي تحيد النمادو وما تاجين هذا الكه أنت نسكت تاجان سلام تاجيلا وقلت هو عبنا تهدين لهاي ارتاد هذا كرع تهيد كرع عي عبر شيء محاطر تا تاجر ملاذي وحمته وسيسايو نورش متوس ميسا وحمته وسيسايو نورش متوس ميسا لقالها متيستا لأن تطلم وسيسا بالشدة وحكو توصلنا إن إلا تما ضاع يضو تلمعتا إنت استيبع تحبر توصل المحاط وسؤال مكت تهيد هر هدي أنا حبر توصلنا هاي أنا قابل يتويدا أنا لا يثير صدا أنا لا يثير سنيا تا وحكو توصي كرع أنت ما ضحت لينيس أنت علومتك سنة، علومة التبينيس، أنت قريال تصن، بوغان تصمينيس، أنت أقويان تصا، واحتري قرقارلي، أنت معاني تاقن، تماشير هايساتا،
inta abaan taawan himad taban taalinays inta wargeysta fatirtay wararka soo tabinays waa sidiin inta wargeysta fatirtay wararka soo tabinays inta aan tilmaamay caruurta soo bilay intaan dhalinta waqsinay gacanta aan u taagay intaan raaxada tusay waayay ku baayay intii aan tis qaaday reer kale tusoobay intii aan xireedul arin loo taagwayay intii aan ka tulay xanuuno tiif badna intaan calanka u tumay dhaqan dhaqaale tiicay waxbayaan ku tubanay nolol xigsatoo tiirsatay waxbarasho toosan tusan weligiina tasowdo waxbarasho toosanay kumee tuman hadalkee waa tusaalaysay anaa aan u tallaabsado midka loo dhawaaq tiri anuu taariikhdani waxbarasho kuma taamo mid yaroo dhowr iyo tobana taa iyo aqooniyo cilmi ugu tegi maayo hortaana ii taabo aan kuu taabtee kaas noloshii tasee inuu meel taaganyuu turqiistuu ismoodee cilaga wuxuu tegan yahay inuu tubtii hayuu toosanyuu ismoodee uu tabanta ayaa inuu xidigaha taabuu tiigsaduu ismoodaye weli kama toosan jiif inuu tallaabsan karuu taakeeyuu ismoodee seetadii baa ku taala taariikhdii tacliintu xaarayni xujatay cimrimiyuu takooraa qof waxbarasho tabaayo ma aqoon batunkiyo loo taagaa madaxa wixii ku tilmaami lahaa nolosha ku tusi lahaa miyee laga tegaa tayare waxbaratay kuu tibaaxda erayo miyey ku toogatay macay bay ku tidhi meed bay kuula timid suddantaa kama taliso waxaanse kugula talin lahaa haddaan tirig bixiyo waxbarasho toosanahay wax tega tiigsi male qabsan uurkataanba mid kalaaba iska tiri waxbarasho toosanay anu 70 sanaa cilmi tiigsanaayo taagii sariyo taajki waan helo hadda uma tallaabsado tacliinta waqti iyo samana looma tiriyo muddooyin kuma taagno tafaadi jabisayo inaad cilmi tuulatood taabtaad ismooday haddaad u tallaabsatay jahliga tuqunka hadday tacliintii cilmi tiro dhammaato leeday lamaba tilmaameen toosinay nebi maxamed jaamacad lama tigeen wasaarad lama tiseen ilaa tabata aysahay bal maxaad ku tirisaa ninka badda istaagay saacan ku tiriyiri odoo iftiin taagan mado looma tallaabo qodixi kugu turqiyo aad ku turunturano maskugu taagmiciyo bala kugu taabi karto waxay sharaf kugu timid magacaa ku taabiyey kaga tilmaamatay qeyrka sacabkaa loo tuma weligaa lagama tago ummaddaa wax lagu taraa run iyo dhab lagu tusaa waddada lagu tibaha waxbarasho toosanay hadal laga tegi maaye bal maxay kula tahay kani tuhmi ardaydaade niyadooda tashuushiye dheel xun ula taaganni hadalo turxaan badan leh ku tuuraaya dhibaye indhaha iska tuurine meel tegi maysiina ka hadalkaas tuuri maba taalo fikradi uma tirsano mustaqbalku caloo la tiiriyiyo tukaan fadhiisidiyo derbi taagni mooye aanama tirayaho kanigu tiirsadaye aqoonteyda tuusha miyaa lagu tiigsadaa furidiisa lagu tutaa la yidhaa wax tari maysid hadday camaliya taabato kani aaba tuhmaysid kolay la taakama tihid kolay meeshuu istaago tallaabadaa ma gaadho hadal iyo tusaaleyn hadday ticdeen niyaddu nolosha toosin weyday haygataa ma doqayo ummaddan ii taagan dood wax kuma tarteen beliska aadba u tasho ooba taaga runtee waxbarasho toosanay talatii laysku sheegay laba talaystu siiyo mana tala isku taaban wadii taabatayo wadii taabatayo nol waa tustay alla ha ku taageero tamar iyo tayaab ha ku siiyo tilmuni halkaa bihi waxbarasho toos ayay ku soo gabagooda marka in waxbarashada laga faa'iideysto oo wax dadka lagu sii taro qofka markuu wax barto in dadka kale uu kaga sii faa'iideeyo gunaanadki ahayd waa tahay dhankii gabayada haddaynu aadno farmaajo marka gabaygan goormee tirisa gabay farmaajo waxaan tiriyey sanadkan bishii 3-aad 2022 marka iyaduna sheeg madaxweyne farmaajo ugu talagashay haa madaxweyne maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa ugu talagalay marka madaxweynuhu maxamed cabdillahi maxamed farmaajo sanad ka soo wareegay xilka waddanka hayay dadkii ay sida u jeclaysteen ummaddii isku wada taagtay ee ummadda rajo ay wada gashay ayaan is lahaa niyuha adiguna dee inaad wax ku darsatid ubada si wanaagsan oo aadna qaybtaadi ka qaybtamarkaas muqdisho kusugneed soomaalia markaa jibutjibutan joogay ha amaana suuq ano meelaha adeeg u socdo oo meela socda ayay igu soo dhacday anoo ka fikirayo gabiga farmaajo aad u sameynaysid ilan waxaan rta kugu dhashaa mogta si wanaagsan irid laga galana uu leeyahy markaasaagusodegawaagusodegay anoo fiirsanaya fogaal aragay fikrada iyo timid anoo fiirsanaya fogaal aragay fikrada iyo timid warqad yar baan ku qortay guriga waan iska aaday haddii waan daba galay waxaad helaysa iridii laga galay mogta markaa kadib dee gabay waa gabay ka hadlaaya inuu farmaajo uu yahay qofi dee ilaahay ummadda usoo diray inuu yahay qof ummaddu jeceshahay ummadda u wada riyaaqday inuu ummadda iyo waddanka la rabo inuu meel sare gaadhsiiyo iyuu gabay ka hadlayaa gabagabadana duco kusoo xidhaya marka farmaajo taageeradii shacabku u ahaaye aad ka
anoo fiirsanayo fogaal aragay fikradii ii timid fartiya iigu fiiqday waxay laabto filaysay farmaajiya ficilnimadiisiiyo ii dhiibtay faalladii faahfaahiyo falanqee tiri waa farow dushaadi ana waa laygu falo kama faagtay waan fasaxayahay wixii lay fare baan ku furay farta kaa saariy haka fogaan fili lama ammaano bakay lama faanshay farmaajo farj eebba soo diro fiicanoo toosan dhe fooxiyo furqaantii socotiyo faataxadii dhe faafankiiyo farxadii dhacdiyo fantasiihii dhe udugii fooxayo fiyaaradiiyo gaadhay meel fog dhe roobkii faafaya furun kasta maree fiin walbarshay dhe qalbigii fayoobaayo faaxsanaayo furruxaanka ahaa dhe wejigii furnaayo faraxsanaayo faynuuska ahaa dhe naftii furfurnaayada foolka sanayde fatahaysa khayr fariid faciiyo ragyaqaanoo fooganoo dhiiran dhe geesa filinay farshaxnimo qaato faacuuro lahayn dhe fudaydee fuko ruuxaan lahayn oo fiirsadood degan dhe furdaamiyihii fura qalbiyadii kala fidnoobay dhe farasamihii finkiiyo daweeye furuqii qabiil dhe furihii fanaxyadiiyo samaafooshadiiyo baadka dhe foorihii fallagii soo ceshay naacawdii fiicnayd dhe kalsooni figtiiyo fiiqi gaadho faafacsanaysa dhe cadeed fig soo tiro fallaadhiyo fidisay nuurkii dhe ujeedo fogoo dadka la socoto aragti facweyno farinaysa khayroo sama faafini dhe ujeedo fogoo fadadka la socoto samada fuuli dhe farsamadiiyo ficilkii isbiirsaday furmadii biladhe taariikhdii furatay feegartay sooyaal far waaweyn dhe faahfaahintii falqantii iyay kula sii fogaan dhe faruurtii fanhayd soo qaba duco ku foolsaar dhe wanaag baa furma faraq dhigtay faatax amiidhe nabad baa faahfaaxatay oo fiday faatax amiidhe fadhi baa feedagii lagu tumay faatax amiidhe fasilaadii finaanadaha la tushee faatax amiidhe farxad baa lagu faataxay faatax amiindhegabagaa yargahaban oo farmaajo ugu talagaaadiyaad faatax amiin dhe waa tahay hal abuurnimadaada goormay go-aansatay inaad banaanka keento wallaahi waxaan wixii ka dambeeyey 2000 ayaan ku talagalay inaan banaanka keeno oon ku dadaalo intoole dugsiga waxaan dhigahay markii aan suudaan aan tegayna door weyn bay hal abuurnimada dibaddu ka ciyaartay aba banaanka de markaa aad suudaan kasta dad walaalaheen ay yihiin laakiin hadda markaa aad waxbarasho u baxdid xiisihii waddankii dalkii baad jeclaanaysaa xaafadii waad ku hawabinaysaa xaafadii markaaba dareenkaaga noqonaya yaa siyaada noqonaya way dadkiibaa iska yarday intii dadkii waddanigii soomaalidii karejimtajoo wadad yar mugt dadka kalaalkabad markiibay ku dhaalatay markiiba ayaan qaatay inaan qoro waxaana nasiib wanaag markii aan qalin orta marki horese qalin xaashad waa olasha xamdaa ku qoray mogta marka yar reexa mara ayaa wuxuu anigii ugu horreeyay ee gabay sugaantayda ku qora combuter yar reexa mar waa oo jaamacada waa degan ilaa qudridiisa ilaa fisadoo doonanaya maantan idaacadda qaranka soomaaliyeed ee muqdishoan joogna mo marka waxa yarka waxla maxamed axmed guutaale oo militari waa loo yaqaana xaafad labadhagax buu deganaan jiray marka sudaan baan dee jaamacadooda dhiganayna xaafadaas labadhagax intay ka tirsan tahay muqdisho waxaan umalayn inay ka tirsan tahay odan amba holwood ama maaqaba sheeg labadhagax waxay ka tirsan tahay degmooyinka degmada warta nabadda hamarka ninkaaba qoray wallahi aad baan isaga mahadina kadib markii aan soo noqdaan dee wixii aan miisaankii wixii bartayna waan aad baan usii dhexgalay ilaa fidlis wixii maanta nin walaalkii xamaraawi ii bilaaw raxamle ii bilaaw inaan maantana aan idaacaddii soomaaliya muqdisho aan fadhiyo alxamdulillah inaan sii wadana waan doonayaa dee qof weyn abwaan weyn aan noqdana waa hadafkeega koowaad walaashay maxan waata marka aada rabto inaad wax alifto waqti ilaa intee la eg ayay kugu qaadataa dadku isku mid maaha dad baa markaaba sii daahay anu waxaanay dadka la yidhaahdo muddo ay ka qaadato ee diyaariya ee qalin xaashad u qaata ee muddo qora ee wax isku gegeeya ilan waxa umadba hor dhigaysa mogta wixii warta marka hore adaa isnaqdinaya adaa waxan tan khalade tan ka bedel tan khalade tan saar kubla fikrad xataa wax kaskaa marka musqusha aad gelaysid ayuu wax kugu soo degaya marka waa inaad qalin xaashad diirsatid oo qortid marka de waa wax aan hadee jir aan ku dadaala haduu ilaah waata marka hal inta aad isku aragta hal abuurnimadaada ma waxay u badan yihiin intii aad samaysa ama maansa ama gabay aad ka samaysa wadani oo keliya mise dhankii jacaylkane way jirtaa dhankii jacaylkan baan ka sameeyo
بوجي كجيران وقت جبوتي يلا كجيران واتا بوجا مرك هذه آخر ها أنا قرب بوج تسخات بالله تسخات بالله تسخات واتا ها وبوج كمان وتسخال للعضو أو حس سو ما أنا قلت هلا يعني كسو يعني وقام مقع يعني وقام مقع عندك هي مرك بوجاس أنتي أكو قرت محنا وشرح كرتان أو محنا إيش هذا سن حس تسخال للعضو ما صار تسخال للعضو يعني كعشي كراو مرك وأبدي كوني كودي ما كشر كعرضه دوسي سرنا كبحي عنه ما كان شهادة أنا كسوق إنه ير أصحابنا أمود دقينين يروح عرضه أنت إلهي عرضه أنا إنه هذا أدير كي بدي هذا كود يا جي بدي هذا صومالي ده تبي ما أنت نسيب بعد تجيني وحنا كلنا ما أنت عبد القاسم بدحمني هو الصومالي على مساره وقصة أنا قرر كديب وحنا سميه هس مطمسير وقام تسخال له وده صومالي ده أنكو بورينا يعني ودنكو يعلنكو يدول نمدو يودني نمدو كاش شقيان روحوا لعمل نيو الباء ودي كيس روحوا لعمل مكت ما كان وحدي أرنب بعدين تعال الصومالية تير رحاد وتوصنو وطبعا طابق قرني تسخاد دول ديو ضوع علنا كي طلب يلي مدبدا لتبعي هل تاجع ودن دقيها لو تيري واحد تاجع تيكس ما له وحي تاجع نيجيريو سماه لا قتلي تيرين هلا خيب تكي كلا تسوبية طبالها لنحدي هاي استاجر سنا ونرشة تسيان لقاله تيعي هل يسوي التوسيو هون مركها اللي بتكسو ودنا على لا ترتمو لأن يريد تسودي طب هلا تأكل يتابر هلا تسيو أديونا هلا وتحو أن قد تكون عليهم صحرير تتيفت إنه نجوت ترون على طعم النسيو رب الرب تفقوا عنه تسمو ولا تصوب حشو تبالون كي ريب تاكلوا ما تنسي وما صدهر ومركز تسخاد واي مانسا مركز بوغانو مقع ماهو قده مقع دو قده تواتا إن قبل يضع دو حاكم إذا حميد مقع يسويا مدحويني كل إسماعيل عمر قيلا دو قطر هو مصد قبل يضع مدحوين أرى وقبل أنو قطر قلي مدحوين هاي قاعمة مدحوين هاي جمبوري دي جبوتي سيوان أكسن إسماعيل عمر قيلي مركز قبل نصوب بكويميد واتا صوبتو كيم بحاجه ها صوبتو كيم دي دورشد ugu dambeysay madaxweynuhu ka qayb galay labada kun lix iyo toban kii baad ha marka maalin baa macallimiin dad aqoonyahana meel isku yeeray si wanaagsan wax laga hadlay wani waa loo dorshay socda moqta madaxweynaha seel loo taageer kara madaxweynuhu isbaxan abrageel waata marka in aniga waan fadhiyaa aniga marka maasiir ma ka jeedi meesha sa waahay madaxweynuhu toosano rabbi tala saartayo dubtu cadahayo jidku toosiyo tuska u muqdaatay مدحونا توصلنا ومدى تأكليو تاجر سياحيو ترايس مفلو صفن وعلاته مركا وين مسير الأربعه مركا كجدي أو إسكاف فلسطين لازم مسؤولنا كده قدام مثل مسؤول كهذا مركا وحيو نيو نيو البوح دولة دي سمعت وطرو أيوة لا يعني نيو البدرس هقرب قلبه هذا كوا يقول نشوا مركا بوح يقول صلا عليه ما سمى ترشين وحبه يقول مترشة يري أكف ديان كده أبو قال لي كميدي بكر سانو قال لي ما قاعد ورقد يعني كقرأي ورقد يعني كجدي ما صدى يعني دبر كده في قرأي كدي ما إنسك بحاي من دياري لسبنا إنتو دولة دورش سعودة إيان قبل جي عندما يستري وحن معلم بعض الشباب إنا كوبو مدحونه كجيدين أي حفلد وتاجر شيء ومدة سكتي مدة ولو إنا كجيدين عندما معي نسيدر وسورة قليلة لكن ما أنتان الشعب آخرين لا قبل تاجر مدحونه اسمع أمر قل عنو تلاقيه وبعد كان يحتم ماك ما قبل يسوع على مدحويني وحو أماني مدحوينها وحو شيء مدحونه إنه يعني شرف له لأنه مدي سو حترة إنه ودك هرو أمري إنه كنت دالنا وديك سو هرو مر وقارسي وأنا لو ودك أنا جيدة وده صح ما صمت ترشين وحبا يقوم يتارش وحبا يمغدو يدي مري ويمضانت وحبا إما قادو يتصي موجده سي وحبا يقوم دانو إيباري مرتو سني وحبا يمشاحو جركيجي وذا ما شيء حبيانكم يرجعنا إذا ما قال ما يضيع قاضي مدحوينا مضم مدحوينا مضم بعلنه مرن تصني مسؤول يدو قاضي كصبحه ما رأي تلاذي كرشي ما بدنه ميسا ما هذلك مرجية شرف متيو قاري مرتبة ذي مهديو قام فرنه مهنيو فحله خيركم مستريح وجعله ما هتش صماه ما تذكر شوق عن قبطه وصلاح مدحه عالمك كم مغضى حدقه دوني دماء موسته مالين يهبين تاقنو ميقنو وعنه ميردير هيك سنايو صعدا مريخ يضيحه
تعليمتي ميسامح وجيو مدن أنت سيء معلمتي تاكليو شرفيو سيء مديجي دينتي أمعين وقدريو ماموس قرانك مرسوين عصب لصيو ملكوين فري مالية صو والوالو كانو ميسانية دي كرشي مقال دي قرحيو بلو كرديق مرايا بي دالكي مسنيو براديو هوري أمرشي مرهدان معلن أهي آن سو كوب مرتي دي مانتان أنا كالين مدانو مركال صو نقو أنا كامي ديكسي نينو كفيلان مشرح نمديسي أنا كاكو ميرا نوجع لينو نو مالي ياي مدانو إسماعيل كوغو ماموسني مولها كل جيرو مدانو إسماعيل كوغو محسوني مولها كل جيرو مدانو إسماعيل كوغو مريني مولها كل جيرو مدانو إسماعيل دعاكو مريني مولها كل جيرو دمك حالك أبو أيو كل ما هذي رن ما خلوه هذنا أحجر ولا شيء إنجر واخد دريو وحنا وا سياسة وحنا وا هذا رن الموت سياسة دو بين رن تبغى قشة لكن هو محرطة إما مدحمين اسمعنا عمر قالوا وح وضنك ودي وأنا وقبتي وح وضنك هرمبرغ سي وح وضنك وضن عالم يو أديون الأجيال قانو هرمبرغ لو دقال عدك لو خدك حطنا إنها اللي سكب تنا وح مدحمين اسمعنا أمان شرف قيمين قدرين ما موسى مرتضو فيلم كود دهالك وكود دهال السدي دولة الصومالي أصلاً مغلها. واتا. تابا يا بشرف وأنت كلا ده لس كنا فن. أنت تابا شرف وفيلم. هو سيو نكسن. واتا هذا ما سنت هاي إن ما سكله أو أيضاً وحسوا قبنا لأنك ما سوين كأنه كجورنا هاي فرعون وجهد لسنت. إن أنت بدن قبلها قدنين كفرعون جاي. ها يلا قست. ها إن Somali da boqolkii ba 90 inka soo ay hadda ka guurto wax yar ay ku harsan yihiin laakiin adi ahaan in maxay kuugu dhalatay in aad urso wa maasadan waxay wa maasad waxay ku dhalatay waxaan aniga gudniinka furcanka Djibouti aad baa loo dagaalamay moqta si wanaagsan aad baa looga shaqeeyaa marka TV-ga iyo idaacadaha laga wadaa dhibta u leeyahay waxaan dareenkay ugu dhashay inaan wax ka sameeyo marka aanu igu dhashay maana idaacad Soomaaliyeed ba dhageysan jiray idaacad wax ka sheekeynaysa gudniinka furcanka tani aad bay aqoon badan iyo cilmi badan ayay ii sii bixisay si wanaagsan kadib baan maasadan qoray ama say yidana waqti hore ilaa 2011 bishii 2014 ayaan sameeyay dul qabala dul qabala wuxuu ka hadlay gudniinka furcanka dibta u leeyahay si wanaagsan inuu diin ahayn wuxuu hablaha uu dibaato mariyo iyo qofka soo burburaayo iyo waxa uu ka sheekeynaya iyo haday diin tahay waxani haday diin tahay qitaab quraanka si cad oo waadixa ha lagu sheegi way aad iyo aan waa taa markaan ne gudniinka fircooniga gabayga ka tirsan maasa gabayga dul qabi ayaa la yaan waa gudniinka wadi badan wuxuu ka bilaabay weyn waa taa anaga la wadaag ha way maasadu waa dareen dihashi iyo damaq iyo waxay laabto doonto dumida ku soo biiray waa dabuub rawaysan in laga dadi kareen dowga laga leexino loona diidi kareen halkay dooni ay rabto inay daalacato dadweyne umrigi tixdan ma saadihato suugaan bay daristo habkeeda u dakeyni waxay ku duureysa wax u daran caafimaad ilaa iyo noloshi dow aan lahayno dadweynahi dhantaale wax durugsan dheer ma ahe waa dulqaab qodobkan daranay masiibadee haweenkii dishoodii nolosha ku durduriyay habayaan in idaaline anuu daga u jeediyo waxay doontay maasad haduu qodob diin yahay lagu dawoobaayo dabiib loo wanaagsan muxuu quraanka daa'in ugu soo degi waay muxuu daahu nabigi ahadiis ugu darin muxuu abuu dar iyo asxaabtii dooranayd u daliilin waayeen taabiciintii darsanayd oo kacday diinta macaan kitaabadii dejiyeen ugu daabici wayeen maxay dhaqtarada dunidu hore uga dayrisay la ahba ugu ragoyn in dulqaab qoday biyahay balaayo duubano geerida ka darano dad lagu falada duuyo lagu dayi karin iyo inuu yahay diif la doonanayo aba isustuubayo godkii lagu doontayo waliba la danqaray iyo libaax dul weyno dhashii daadihinayo booshi daba socoto afriir laga dilin wixii dulqaab badcay dunida ku soo daray taariikh ma dooto doodi kama taagni waa dulaysanayaashi fircoon daadihiye dacatigeed badnaaye dadweyne guumaysatay sandulo ku haysatay ragoo dili jirtay jecleed inaan dabar goono ma ku waasaan dayna dowgoodii marna
waxyaabaha dejiyeen gabi daba raxlayna mise wixii dani ina dar yeelaayo maxay darmaan ugubo dugsi hoose dhigato dadaalay soo fikiriyo dakirka aroorti iyo duhur iyo habeenba kursiga aan ka degayno dejinaysa aayatiin maxaa iyadoo degan daarad iska fadhido wax dambna looga sheegin horena loogu digin maxay garbaduub iyo laba digneyn u qabteen indhaha ay ka dadeen ilaah ma darajeeye deg deg u qaawiyeen oo duqxunoo gaboodo bira daxala wadatay cawradeedii daawatay dacallada hoos u geysay qalbigaa daxalaysto naxariis ma damqayse qodobkii ku degowtay oo intay xalli ku duubtay weliba dabrano tir wixii dhiig ka durduray ka daatay dheecaan dibigii boor mooye deeqa halkan lagu qalay dareenka ku siineen intuu qalbigu dilaacay yartii deganaan wacnayd naxariis ka duushay naxdina ay ku degtay wadna xanuun la darsay dareenna laga dilay firfircooni laga damshay mustaqbal laga dumiyey dulligan la bada iyo gurcudka loo damiyey yaaba daaha ka rog ma doktoor baa saari ma duqey baa bixin ayna way duuriyeen qofka dadnimadiisii duhurka lasoo doonee meherkana lagu duugee waalid u duceeyo dif loo sameeyey iyo ma maqasho durmaankee cabsi bay dareemaysaa siday maalmo dabadeed nafteedu ku dambayn subaxay fool dareento ay wada dubaaxisee baabuur loo doonee degdegna loo qaade oo dul saaro sariirta ma dihani karayso way dibnaha gocane jeexitaan degdegaaba loo diyaariyaa doktoraal loo yeedhaa caloosha dac la siiya dibna uma soo noqotee aaskaa loo dareeraa ama daqarka gaadhay alaalada alaa dhici intaynu shaydunid hadduu dulliqabuhu sidaa u daran yahay dumarow dumar aho qodobka iska daaya qodobka iska daaya duni waa laga tegiya qodobka iska daaya qabri baa laysku dadiya qodobka iska daaya daa-inkaa la hortegiya qodobka iska daaya xisaab baa dambaysee qodobka iska daaya xal laysku dayni maaye qodobka iska daaya dhig baa daadiseene qodobka iska daaya dadnimada fiiriyo qodobka iska daaya deerka xayawaan loo doodiya qodobka iska daaya deerka naxayeesha oo qodobka iska daaya hadduu nasiib ku dilay da-yarta lama laaye qodobka iska daaya digashadu ma fiicna e qodobka iska daaya diiftii xanuunka waa la daweeyaaye qodobka iska daaya ladnaantu waa dahabi qodobka iska daaya la isma dilo walaale qodobka iska daaya hadday dabuubti iyo ini deeqi waanadu dubaqan xaleediin dumarow dumaryahu dumarow qodobka qodobka dumarow qodobka dumarow qodobka daaya ayuu ku dhamaystaoley dumarkii eeda saartayyani hadee jeer dee dumarku de iyakaa dee gudniinka de iyaku ku dhacaa iyakaana dee odaygu de inatiisa ma gudi karo hooyadeed baa gudaysa mogt markaakoley agoonka maan sheegin laakiin abwaan adi ahaan markaynu kaftano gabdhaha kuu joogo amarkaaga un baa lagu gudi karaa maahane amarka hooyo laguma gudi karotahay marmar baa jirta ina hooyadeed ay iska dafato adoo ogeyn iyaka hadii jeer hooyadu hadday dee iyadii iyada ay tirada ilmahay lama gudaayo waxaa dhigata in la gudbaayo iyada fahmaysa mogta odo dhibtan in wax laba shakhsi baan kalanaa mogt haween iyo rag baan kalanaa mogt marka iyaka iyadaa fahmi karta adii odagoo sheegta ka dhaadhays war waxani dhibtaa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 a
ساعين وهو يضمر على مستوى جيدين هاي ما والله شيء واحد فات هاي إن أبوان ريج بوتي يا تهاي قرآن مخدشة تمين ها مدشة والله يمكن رب لا دم أشوفه صبر كي مدشة ذاك مرك يعني إيمان هاي أساسا طبعا ومدشة اللي باتها كجرة وراحي وحبار ده حضنا شيء مضو أي وصوتي ذاك سين نبد وجع عليه هني مجالدو عجيب أي وتهاي نرى وواحد سوريين من قطيفة قلت له والله صومالي هذا حاجة موجودة مدينة الحمد لله والله سفي عم بيقول سلويين وفكر ما نبى نراعي بجاش ما نراعي وقت نيجي بقى ويفهمين عن ده عن أهين الحج ده أخوها الله يفهم وقت إنت كنت مدينة ما أقول أبو واحد كي مدينة إن جبوا تاني بدو عرضوا هذه واجب عرضوا بلد سيمنا أكثر لقاهم يحبون هذه ما بقدر يا بقرب ما لين عنو دريق على الصعدة أيانا قبل قلت له أبوه معانا بوستجد ماله إسكويسكي هاي إسكويسكي بوستجد وإنت واي أنا قبل دبي ودينا تعرف قريبة هاي واحد دري إذا بقى يجوا سكدر يا مو الحمد لله وعطاي مركم حاكو دورته مقدسين عظيماته وها وحكو دورته أتوك بدأ إينان
usoo dalxiistaga wadan ummad Soomaaliyeed waa dad aan jecelahay waa ummadayda waa dal Soomaaliyeed oo wadankayaga oo aad u jecelna saa horta waa kowtaas tala waxaan u doortay inaad usoo xagaabaxoon hawadeeda inaan qaato ta ugu muhiimsan waxay watan aad baraash uga duubishid inaan suugaan ku sameeyo inaan mar labaad aan buugaya xakan aan ku daabacano hadduu ilaa imir falaash baan ku wadaa mar labaad hadduu ilaaha hadday insha allah suurto gasho muqdisho dee dhul badan wax lagu daabacay leedahay inaan magaalo waa dhul Soomaaliyeed oo inaan ku daabaco mar labaad inaan rabo wadi xafiisadii dowladdii meel kasta oo Soomaali laga wada shaqeynayo markaa saasam taabay ugu muhiimsan waa inaan walaashi maxay waa taa marka muddo labo bilood aad sheegtay inaad Muqdisho ku sugan tahay laakiin ka waran wixii lagaaga sheegayo Muqdisho ay ahaay cabsida lagu geliyay Muqdisho iyo sida hadeertan bajaajka aad u raacaysaa aad noogu sheegto magaaladaada kaliga u maraysa wallahi farqigaas ka waran inta u dhaxays wallahi farq weyn nin yimaada un ba sheegi kara si wanaagsan nin kasta oo fanaan iyo nin kasta oo abwaan iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaaladan cajiibka caasimadda umada Soomaaliso cagaa soo dhigana markaa buu dareemaa inta hore laakiin dadka ma dareemaan inkasta markaa soo baxay dad aqoon yahanay ugu yihiin warri oo way fiican tahay nin baa igu yidhi asxaabnahay Soomaali investib soo toosaysa nuu wax jiro ma dhisan baa jiro muddo baa yuuri ayaga tani ma dhisan saabu leeg war hor soo dhaqaaqa buu waa garta oo waxa sab wana ruux ka baxday waa taa marka Muqdisho imaatay aad aragtay horumarka iyo bilicda ka jira kolleeg gabayna hore waad u wadataa ahay soobo aad kaga hadlaysay gabaygaas soo baad kaga hadlaysay 14 October 2017 ayuu ahaa qaraxaas masiibada ah ee Muqdisho ka dhacay kolle ummadeedina waad aragtay muqaaladaasna waad daawatay saa filay sida ummadu isku gurmaneysa balse gabaygaas aan jeclaan lahayn daawadayaasha TV-ga hor fadhiya inaynu la wadaagno maasha Allah waad maasatay horta gabaygan soo bay wasaajee soobe waa bugabe burudiiq soobe ma kan qofkaas wax ku soo dhacaya masiibada iyo dabalaayidi 14 October marka waxaan sameeyay gabayga isla bisha 26-keedii baan dhameystiray waata gabay burudiiq moqta sa waxaan ku hadlay gabaygu umadan soobe maxay imid doon kulimaad umadan maxaa lagu waayay umad inta alle waxay isweydiina moqta aadiya marka waa gabay waroordiiqa anada umada Soomaaliyeed ee walaalaha aanahay aan jecelna inaad iskirib taagno gabay yarna haate waajibayna wata waa sidaa baan umada Soomaaliyeed waroordiiq ugu sameeyay hay sidaa marka gabayga markii soo baa la dhaha wuxuu ka bilaabay wiil saadiyo ma tirsheen suugaantee waxba isin biide soobo wixii ka dhacay iyo si liciiba uu wadnahay iga saree suurtiinoo dhacday salowgii na wada saameeyey baan ka seexan waayo sasiyo igu beere sakatiye aan sii daayo saako kalay sahay noqotaay maxaa suuqii weynaa iyo sarihii dhulka loola simay maxaa saabaan iyo saanadii tiil siiga loogu doorshay maxaa gaadiidkii socday safnaa dabka loo sudhay maxaa ummadiisu sumaysay sinayd surka loo jaray maxaa ardaydii soo jeeday sanayd sunta loogu furay maxaa hooyadii saqadlaydii sabraysay nukleer loogu saafay maxaa sabigii kabaha sifaynaayay kawaanka loo saaray maxay hooyo saddex iyo sideed iyo ugu weyda sokihii maxaa sacaadiyo siman iyo loogu dila siraad maxaa dadkii salaadaayee sarbanaa holaca loogu saydhay maxaa ummaddii looga siibay saanto dabka loogu salay maxaa suubantii cilmiga sidatay qudha looga sariibay maxaa waayeel soo goto soconayn sirbaha loo gooyey maxaa rugtii soortii sadku yiil dadka loogu suuqay maxaa sodon iyo siyaada wax dheer saynba looga waayey haddaad Soomaaliye iska rabsiin waad soconaysiin haddaad Soomaaliye isa saacidin waad soconaysiin haddaad Soomaaliye sawd mida yeelan waad soconaysiin haddaad Soomaaliye saf mida joogsan
واد سعونيسين هداد صوماليي سركعين واد سعونيسين إلهو أدا سريو ساتر ديبتنغا صار إلهو أدا صوبانو ساعيدا ديبتنغا صار إلهو أدا سميس مدا سر ديبتنغا صار إلهو أدا نفس ميرتي سو عشاء ديبتنغا صار إلهو أدا كوسوني صحبادي ديبتا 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 ديبتنا غصار آمين واتا كله برديخ ده عطوك تلاقيش صوبنا هالكاس عنك جيمانو إن برامج كيفن كي يسوعان تيا داون إنسان داو ديال تلفشين كقرن كصوماليات حارون تي سم مخدشو كله هاي حارون ترحنة وات كداون إنسان إن وات هاي مركان إن إنتين وجود قالين قصو عاد كسم إنسان جاي إن حسن عدوك ما قادر تي أو هذا نوشين بس إن ولي أريا عاد سم إنسان أو عاد جالست إن هاد فنان وديب تمجرت هاوي جرنها لا س أي ما بدنا لكن ما دور صدق قد إذا عاد جبتها لا وهو إذا كهذا شا واتا بس هذي وادرين كهو يعني هو يعني ماذا غير فنان ياكو أيسا ورجبتية واتا إن هيس كله ضد جارجارة مسلمينه وجيران ضد ضد بس كده على ده يكو إسس كوتون تا وإسس كوتون تا يوقف مسؤول حكومي سنة مرة مسلمين وجيتها ولا وجيران إنك استوي بنين هم طالع قشة قبوقت ما عرفت على قشة قا هادية هادية مركا قبل قبل دي برامج كانوا قصة خينا هي محاد سلاذ هاي هل أبورني ماذا هذا إنا عاد أوب بعض الساعة مدن تهاي أو ريدا سا أما بيرها سا جالان لها إنا عاد سمايو oo aan diirada saaro aad leedahay ha horta xagga wadaniyada aan waan jecelahay wadaniyada aad baan u jecelahay waayo qof jabuuti ku dhashay oo wadankiisa jecel baan halka ummada Soomaaliyeed aan walaalahayna aad u jecel marka wadana ugu badan tahay jacaylna waan ka hadla wax kasto aduu wixii aqoon guud iyo dana guud iyo ummada wixii wax taraayay inaa ka hadlo iyo dhuruf iyo qof wax ay sheegto arin ay sheegay iyo qof ay dhuruf hayso oo arkana waan ka sameeyay way wax ku dhalanay moqtaad ma doonaysaa hado hado dariiqa gudbay ay wax arkaya in ninka abwaanka iyo qofka bilaanka ay caadi walaash hadal ismada xumood arkaan abd abdulla dariiqa gudbaysa qof wax wad arkaysa dib wax fiican bad arkaysa saa markaba dareen baa ku dhalanay si wanaagsan dib waxa ka bilaabaysa marka ina xasan haa ina xasan waa taa waxa la galeenaa marka kasaday markaas agabaygas ku aliftay haa waxa jira gaba yaro gaabano ina xasan la raajtay ina xasan waata oo gaba maaliba aanu jabuuti ayaan joogo yar askari oo asxaabno reer jabuuti ayaa igu wara maxamed maxamed waxaan doonayaa in baladweyn baan aaday oo socdaa buu haay marka waxaan rabaa inaan xaaskayga aan jeclaayo ilmaha ii haysto inaan gaba igu sameeyo ama maasi igu sameeyid oo gidaarka suurato ama maasi ay taama qana baladweyn ku maqanahay ama Soomaali ku maqanahay ha ay ay igu sii xabsato isamee buur gabadha nimiga ayda ina xasan bala dhahab ha marka gabagani yaacna qof kasto marka ina xasan waa laakiin magaceedu muusan xuseen ha muusan ha ana waxa ka qaaday marka gaban gaar gaaban askari kasto oo reer Jabuuti ah oo arrada Soomaaliyeed jooga oo nabad ilaalin u jooga ayu maanta xajid iyo taageer u yahay say qosaska ugu diraanaysa u dhageystaan mashruuca uu ilaahay raaxo si wanaagsan ha waatays nala wadaag marka وجعل ير وير قصر هاي لأن قبل دي بالله الله يود اللي وصعنا ياي سومن آدي ياي رايك ور هاي وحولي حاجية دي دي حاكن إسيء يدك وحاس شاي حاولي إذا تان قصة حشة نفتح ولا طاي حنانية تي يجو حيرتي حيسي وناجي حد يجو حب بيجان كواهيو حساب لقو مخوابي هذان حام حام طار حدي حركية كبه ونو حيتي حقي بلد وينيو حمرتي عبديد حاسكي حب إلالي حافظي حالته معنيد وحسيتكي حمى تشيلك الدقاء كحلو وحناني حينتي عند لنا حور العين تهي أنيقان حبت كيقا كوحي ما سيدي لابتو حوشدئي حلقي حقان آدم إنا إيقامكا حبالاني حلقي حقان آدم إنا إيقامكا حبالاني حمامكي حمرها أسولي بدنبالادة أضحبي وحمحمتي حلدي هادلك كسو حيل هاد تلوفانك وإن حسني حبيب إريادي حال كاسانكو حلي حاكمكو هنوح في دقويس كيني xurmada xurmada la hafu waa tahay raad uga wana oo dardaarne ha waa tahay gaba gabadii barnaamijka ha gaba gabadii waxaan
horta markaa waxaan muddo cabdilaah adaan aad ku salaamayaa sida fiican igu soo dhowsay iyo walaalkay naasir daahir sabri oo madaxa barnaamijyada aad si fiican iyo qabtay waxaanan hilmaami karayn un ilaahwey yar reer xamara khadar cabdilaahi idris la dhaho oo markaan muqdisho imiday si fiican iyo sidoweeyey oon kuy aniga waxaan rabaa inaan barnaamijkaas u duuba idaacadda qaar waanaan tegaynaa buu yidhi iska ay soo waday idaacadda ay keenay ninkaan aad baan ayaan ugu mahadcelinayaa guud ahaan intaa ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan uu marti ku ahaay abwaan maxamed axmed good oo ka mid ah abwaaniinta hal abuurada iyo curinta inta badan gabyaaga iyo maansooyinka haddeertan waqtigan lugta usii qaadaya inay horumar ka gaaraan. Guud ahaan barnaamijkana toddobaadkan halkan ayuu ku eeg yahay. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa soo saaraha barnaamijka cabdinaasir daahir sabriye oo toddobaadkan barnaamijka yiri anigaa soo saaraya anigoo xamdi cabdullaahi xuseen waa idiin tabinaya. Dhanka kaamiramaanada waxay ahaayeen maamo maryan cali aayad iyo sidoo kale cismaan abkey. Dhanka farsamada barnaamijkana waa muuse cabdicali. Intaynu ku kulmeyno toddobaadka dambe, ammaan allah.